telefishinka Kalsan TV ayaa wareysi gaar ah waxa uu la yeeshay sheekh la sheegay in ay leeyihiin qoomiyadaha Carabta iyo Hindida ee ku nool deegaanada Soomaaliland. Wareysigan waxaa qaaday markaana warbixinta nooga diyaariyay wariyaheena Sadiiq Carib Saleeban. waxaa magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil oo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV wareysi kaga qaaday Sheikh Saad Siciid Cad Cabdalla, Sheikh Xashoo Islaamteen qoomiyadaha Carabta iyo Hindiga ee ku dhaqan Soomaaliland, kaasoo hoggaamin doona qoomiyadahaas kuna soo dhaweyn doona Soomaaliland iyo qoomiyadahan. Sheikhan ayaa wareysigiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah, sidoo kalena sheikhan ayaa dhowaan magaalada Hargeysa lagu caleema saari doona. Waxaan anigu ahay sheekha bulshooyinka beelaha Carabta iyo Hindida ee Soomaaliland ku nool, meel kasta ay joogaan oo wada salaamaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Hawlihii aan u imid dalkana waxay ahayd inaan beelaha isu keeno oo aanu is-afgarano oo aanu organization sameyno. Tiina way ii suura gashay shirarkii aan wada galnay Hargeysa iyo Berberna waanu ku guuleysanay. Iminkana insha allah waxaanu samaynaynaa maxaytul caleemasaar, kaasoo Hargeysa ka dhici doona. weli waqtigiisii maan qorshayn, laakiin marka ay soo dhawaataan insha allah soo sheegi doona. Ilaahayna waxaanu ku baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada jirta inuu ilaahay dadka ka saaro oo insha allah khayr roob khayr qaba ilaahay uu inoo kale insha allah. Way Sheikh Sacad, waa markii horeysay dadka Carbeed iyo dadka Hindida reer Soomaaliland sheekh ay doortaan ka shaqeeya danahooda iyo tafraadkooda inay ku soo ururiyaan. maxaad is leedahay waad ka tari karaysaa dhibaatooyinkii haystay ee hadda jeer ay ka tabanayeen bulshada reer Soomaaliland? Reasonka aanu isugu nimi ee aanu meesha ugu kulanay Berbera iyo Hargeysa waxay ahayd sidii loo fadhiisan lahaa ee guddiyo loo saari lahaa baahidooda soo tirakoobta, tirakoobkooda iyo qof kastaba kaalintii gelin lahaa. Marka aanu sameyno nidaam iyo organization, waxaan ku tali jiraa insha allah anaga iyo communitygu inaanu ka furno xafiis Berbera ah iyo xafiis Hargeysa ah, kaas oo inta laysu yimaado si iyadoo loo wada dhan yahay la eegi lahaa meelaha ay dhibaatadu ku jirto iyo sidii anaguna aan u xallayn lahayn dowladda waxnoogana qaban lahayn insha allah. Way Sheikh Sacad, xadaarad ganacsi ayay dadkan Carabta iyo Hindida ku lahayn Soomaaliland gudaheeda, magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo Burcaba, dee xadaarada dhinaca ganacsiga aad bay ugu horreen xilliyadii hore, ma is leedahay dib bay u soo nooleyn doontaa magacaabidaadaasu ganacsiga hore ay dadkaas lahaayeen? Shakilcaan, dadyo badan baa jira oo ganacsi reerahooda ay ku jireen. Maxa weeyaan, aniga laftigayga iminka hotel baan ka dhisay 4 dabaqa Hargeysa, iyagana waxa weeyaan sidoo kale qaar badan baa baayac mushtari wax ku jira. waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo in la caawiyo dadku waxay u baahan yihiin farsamo ahaan iyo wixii lagu caawin lahaa iyo sida wax loogu sheegi lahaa businesska loo samayn lahaa. taas laftigeeda waan ku wada tashanaa. Carab Saleeban, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.